kulanti wanaagsan adawada yal wa markal iyo barnaamijkani flanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dulmansiyada caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena dawashan qabaale waxa ugu waaweyn muran xoogan oo ka dhashay shahaadaysiinta qaar ka mid ah xildhibaanada iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee horta leh ay ku keentay hannaanka doorashooyinka qaran warbixin ayaa idinka haya markab weyn oo dagaal oo shuunuhu uu ku soo xiray xeebaha dalka jamhuuriyadda Djibouti iyo xiisad xoogan oo ka dhalatay isha oo lagu hayo sababta rashiinuhu markii ugu horeysay markab awooddaas leh uu soo qotomiyay badda cas hadalka ka soo baxay Erdogan oo dad badan ka yaabiyay iyo waliba waxa uu ka hadlay wuxuu ku saabsan yahay awoodda shacabka Pakistan oo bannaanka u soo baxday iyo qorshihii ka dhanka ra'iisul wasaare Imran Khan oo afka ciidda loo diray madaxweynaha Tunisia oo ku dhawaaqay dhisidda jamhuuriyad cusub oo awood badan sababeyna awoodaha dheeraadka ah oo isticmaalay si dalka u helo ugu yaray xasilooni siyaasadeed ciidamada ruushka oo baneeyay dhammaan gobolka ay xukunto caasimadda Kiev iyo dawladda dalkaasi oo gul sheegatay waa Ukraine madaxweynaha Ukraine oo isaguna markii ugu horeysay war khayr leh u sheegay shacabkiisa dal kamida kuwa Europe oo kamida waliba dalalka yaryar ee ku baaqay in dhammaan hantida dalka ruushka uu ku leeyahay dunida oo dhan lala wareego taasoo mar kale muujinaysa colaadda ee dalkaas yar oo waliba xuduudda dalka ka fogeyn ruushka uu ku hayo dalweynaha ruushka qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka caalamka dhinaca dunida shirkadda Amal Group ee adeegyada loo bogey xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geeyga iyo waliba caalamka ka faa'iideysto adeegyada Amal Group tawashan qimaal intaan wararka gelin waxaan rabaa inaan ogeysiis yar idin la wadaago oo ku saabsan wax ka bedel yar aan ku sameeynay warbaahinta Warfadi Media wax ka bedel wuxuu noqon doonaa warbaahinta Warfadi Media group si aad ogtihiin waxay ka kooban tahay warbaahin baahsan oo kala duwan oo laga daawado baraha digitalka oo dhan dabcan labada channel ee waaweyn Warfadi Media gaar ahaan kan aad waxbaahintan ku wadno sidoo kale TV-ga aan ka dhigano Warfadi TV ayaa wararka ugu horeeya aad ka daawan doontaan maanta wax laga bilaabo halkan hadda aad nagala siga daawanaysan Warfadi TV labada qaybood oo dambe waxaad ka daawan doontaan Warfadi Media sidaa daraadeed daawashan qiimaha leh hamoogaanin in aad wararka kala socoto labada qaybood hore iyo sidoo kale barnaamijka maxaa xiisale barnaamijka xulashada dunida isagoo laba maalmood arbacada iyo sabtida baxa iyo barnaamijka xiisale xad kasta baxa inaad kala socoto dabcan Warfadi TV sidoo kale barnaamijka behind the scene qaybta luqadda ingiriiska dunida la hadasha waxaad kala socon doontaan Warfadi Media tan iyo intii wax ka bedeli doono sidoo kale daawashan qiimaha barnaamijka kale aanu ka fikiri doono dadan soo wadno sidoo kale barnaamijka dulmar waxa uu noqon doonaa mid aad kala socotaan isagana Warfadi TV waxa sidoo kale aad soo kala aad wararka iyaga oo markaasi dihin iyaga qoraalaba kala soco kartaan Warfadi www.warfadimedia.com waxa sidoo kale kala soco kartaan baraha Twitter-ka iyo Facebook-ka oo si tarapeela Warfadi Media mar walba ay wararka kala socdaan kusoo dhawow marka Warfadi TV dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo sanalkaan ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Cabdi ayaa waxa uu magacaabay gudii loo bixiyay gudiga gurmadka dadkii waxyeelada xoogan ay ka soo gaadhay dhibaatooyinka ku habsatay suuqii weynaa ee Camirna ee magaalada Hargeysa ku yaalay waheen iyadoo burburka suuqaasi uu dhibaato aad u xoogan uu ku keenay kumanaan iyo kumanaan qof oo ku tiirsanaa kuwaas isugu jiray ganacsada yar yar iyo kuwa dhexe ayaa waxaa la soo saaray markaasii bayaan ku aadan habka la isugu xidhay arrimaha deeqa waxaana lagu baaqay bulshada geeska Afrika iyo sidoo kale bulshada baaliyi caalamka in ay gargaaraan halkaas shir jiraa'id waxaa ku qabtay maayarka magaalada Hargeysa Abdulkarim Maxamed Moogi Mr. Moogi ayaa tafasiil dheeraad ah ka bixinaya arrintaasi wuxuuna hadalkiisa u dhigay sida tan anumada muslimiinta dadka reer Soomaaliland iyo reer Hargeysaba u sheegayna in gabi ahaanba lagu guuleystay in la baqtiyo dabkii ka kacay suuqa waheen ee bilowday 18 habeen hore halay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dawladda maamulka gobolka Marooda Jeex dawladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga waxaanay guddoodani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa waheen sida ay sheegtay xog ururin hordhaca dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey
inay tahay oo u dhaxayso hal bilyan iyo bad ilaa laba bilyan oo dollar waana qiimeyn hordhac weeye gudida heer qaran ee taakulaynta suuqa waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn waxaa la go'aamiyey in maalinta salaasada oo ku beegan shanta bisha afraad laba kun iyo laba iyo labaatan suuqan dhibta badan ee ka dhacday la nadiifiyo xalliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado waddooyinkana la furo waxaa labada cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba wax hambi meeshan ku hadheen inay labada cisho ka urursadaan sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabka jiro markaasi loo hubiyo lix waxaa la sameeyey dhammaan akoondyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibada suuqa waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay caalamka islaamka jamciyadda qurumaha ka dhexaysa European Union-ka iyo hay-adaha caalamiga ah waxay qaadhaankooda kusoo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa waaheen waxaana marka akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono baanka Soomaaliland kun iyo sideed boqol iyo soddon waa akoontka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay kusoo hagaajin karaan akoonka Soomaaliland shilinkayna waxa weeye kun iyo sideed boqol iyo koob iyo soddon oo Soomaaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba qof alle yaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa waaheen iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa baanka Soomaaliland akoon nambar kun sideed boqol iyo laba iyo soddon oo ka doolarka ah iyo akoon nambar kun sideed boqol iyo saddex iyo soddon oo isaguna ah markaa ka Soomaaliland shilinka lagu urinayo bangiga dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD sagaal afar saddex sagaal eber iyo dahabkuna wuxuu noqonayaa eber lix shan toddoba toddoba eber afar sagaal hal sagaal bangiga Salaama Bank wuxuu noqonayaa lix hal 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 afar hal eber afar afar oo saadkiisuna uu noqonayo toddoba lix lix hal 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 ama afar kow Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa hal eber hal afar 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 hal saddex saddex hal Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoontkiisu hal eber eber toddoba eber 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 sideed laba eber eber hal akoonadaas oo si weyn loo shaacin doono lagu celcelin doono baraha bulshada la soo gelin doono ayaa iyaguna markaa hadalka kale waa la wada xasanaya haddiiba adkaato aan sheegayaa intaasaan aniguna odhanayaa heegtoo shirqamaale wararka oo alaa dhinaca dunida caalamka oo dhan
طبعا جان كجان دون دوني ان كبلا بقيبتنا كسوده وركه وعلى دين عبد الوسيد عالم كدنه اي برلمان كا دلكا سوماليا اي دوان سو بخاي او لشيغي ان اي انتودي بدنيد اي كسوغيين مغالده حرونتا اي مقدشو marka laga reebo xilbanaada baarlamaanka ka iimaanaya Puntland iyo Jubaland oo ku kala maqan garowe iyo Nairobi ayaa waxaa la sheegay in ay ku kala qaybsameen qaadashada shahaadada kadib markii lagu murmay sharci aan shaha gudiga u gudoomiyaha uu ahaa Muuse Kelly qaar ka mid ah xilbanaada ayaa goorsi horeysay oo shalay qaatay markaasii shahaadada iyadoo ila iyo konton iyo afar xilban ay istiwaan galiyeen balse waxaa la sheegay in ay noqotay markaasii kuwa ay qaar ka mid ah xilbanaada ay diidan maamulka ugu xilbanaada badan maamulka goboleedada Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilbanaadiisu badan kooda ama intooda badan boqolkiiba ku dhawaad boqol ay diideen inay qaataan shahaadada kana qaataan waxay ugu yeereen gudi kala jabay oo markaasii uu Mr. Geelle u siyaasadeeyay ay yiraahdeen kadib markii gursi horeysay maamulada si Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ku eedeeyeen gudoomiyahaasi lagu muransan yahay jiritaankiisa in uu sameeyay wax loogu yeeray markaasii sharci jabin iyo inuu hanaan ka dhinac maray maadaama uu dad beegsaday maamulka Hirshabeelle ayaa gursi horeysay waxa sheegay in ay xilbanaadii ayagoo dhameystiran wixii ayagu ay soo doorteen ilaa iyo markaasii ay u gudbiyeen gudiga baarlamaanka si adraadeedna aysan jirin hal qof oo gaar loo haystay waxaan ku tilmaamay wax laga xumaaday in qaar ka mid ah xilbanaada la isbaareysiisto si kastaba ha noqotee arintan ayaa waxay keentay markale inuu khalkhal kale oo dhinaca markaasii doorashada uu dalka ku yimaado ayadoo dadka qarkood ay ka baqayaan inay tan keento daahitaan aad u weyn iyo dibdhac baahsan oo markale ku yimaada dad badan ayaana u arka inay macna la'aan tahay in xilbanaanada oo isku hanaan ku soo baxay kaasoo ah hanaan isku mida oo mid ay gacanta boqolkiiba boqol ay ku hayeen madaxweynayaasha maamul goboleedadu in shakhsiyaad gaar loo bartamaysto taasoo ay dadka siyaasada aad u doorasaa ay ku sheegayaan inaysan kaliya oo aysan dhalaynin waxaan markaasii nacayb iyo markaasii ahayn kala fogaansho ee haba yaraataysan ku jirin wax weyn oo dhinaca siyaasadda waxaana haatan dadka qaarkood ay ku baaqiyaan in maadaama xilbanaada badankoodi la soo doortay inay tahay in la aamino sanduuqa sidoo kale dhamaystiro deegaanada ka maqan oo iyagana loo ogolaado talaadooda gobolka Gedo ayaa wali xilbanaadiisi iyaguna ay leelan yihiin kadib markii la sheegay in Axmed Madowe madaxweynaha Jubaland uu isaguna wali u jeebka kor ugu ahayo kuwaas oo ku tilmaamay in uu ama maamulayo ama aysan ka qayb gelin dadkaasi laakiin arrintaas ayaa adkeyd doonta sharciyada doorashada maadaama dalku uusan wali gaarin hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale hanaanka cod iyo qof ee uu ku dhisan yahay heshiis loo yaqaan heshiis beeleed kaasoo loo yaqaan 4-5 halka nagala socotaan wararka uu calaamadda cadaalada sida caalamka ku dhana Ukraine madaxweynaheeda ayaa markii ugu horeysay waxa asaguna uu sheegay in uu arko dhaqdhaqaaqa ka soconaya waqooyiga dalka in ay tahay bixitaan muujinaya in ciidamada dalkaasi waa ciidamada dalka Ruushka ay bixitaan bilaabeen laakiin wuxuu ka digay in bixitaanka ciidamadaas oo markii hore Ukraine ayadu ay si kale u dhigatay inta wararka dhamaad ku maqli doontaan arintan ay ahayd ayuu yiri mid baahsan laakiin wuxuu dadkiisa ugu markii horeysay u sheegay inay u muuqato wuxuu ugu yeerayn wax la dareemi karo in isbeddel uu dhacay kadib markii ciidamadu ay qulqul sameeyeen wuxuu kisa ka digay inay jiraan miino dhulka si weyn loogu aasay iyo meel walba la geliyay waxaa jira ayuu yiri wax u muuqda inaynu meesha aynu tagnayo dhulka aynu aadanno oo dhan aynu aad iyo aad isoo markaasi jirno waxaa meel walba ku aasan miino waxay ku aasan dhismayaasha waxay ku aasan buundooyinka hoostooda wadooyinka qarkooda la dhigay dhulka beeraha la geliyay xataa meedadka meesha tuunsan ayuu yiri ciidamada Ukraine meesha ku dhintay oo dhan waxa ku xiran miinan miinooyin ayuu yiri wuxuuna ugu baaqay in ay aago dhan ay tahay wuxuu ugu yeeray dhul weyne meenaysan wuxuu ugu yeeray dadka inaysan guriyaha xitaa tagin wuxuuna sidoo kale uu ku baaqay in loo diro kooxaha sida gaarka u tababaran ee qalabaysan kuwaas oo miinada la dagaalama dalkaasi Ruushka ayaa gursi horeysa ciidamadiisa ka bixin laakiin sida kabxitaanka ciidamadaasi muran ka taagan qaybta dambe warka wacala dhinaca dunida sida hurfadii TV aad ku maqdi doontaan taabashada tumaari